runtii guddidani dee guddi cusub maaha waa guddi ka mid a guddi hoosaadyada golaha wakiiladu uu leeyahay ee u qaabilsan maaragtay ilaalinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamul wanaagga golaha wakiilada runtii guddidan marka loo eego shaqada ay qaranka u hayso waa guddiyada ugu muhiimsan qarannimada runtii waayo marka qaranka la eegaayo xagga ofasaydka ama isla xisaabtanka waxaa ka mid a marka laga yimaado fulinta guddidani qaybta ugu weyn bay ku leedahay ofasaydka ama isla xisaabtanka oo waxay shaqo wadaag wanaagsan leeyihiin hadday hanti dhowrka noqoto hadday guddida maamulaagga noqoto hadday garyaqaanka guuday noqoto iyo guddida maaragtay baag afartaa waaxood ee qaranka ka tirsanee waa afarta waaxood ee ugu muhiimsan in ay hufnaanta iyo maaragtay isla xisaabtanka iyo maamul wanaagkay ku wada shaqeeyaan waxaadse aad mooddaa marka loo eego xagga xukuumadda in guddida dabagalka hantida qaranka in loo arko uun guddi siyaasiya laakiin aan loo arkin guddi maaragtay isla xisaabtana oo la xisaabtamaysa wixii kolba la qabtay sideedii ma u qabsoomeen performancekii ama habraacii xeerarka sidoodii ma loo raacay guddidu ma aha uun hanti oo keliya ma ilaaliso laakiin guddidu waxay isla mar ahaantaa dabagashaa waxa la yidhaaho xeerarka habraacoodii ma mareen waxaan isleeyahay gaabka ugu weyn ee hantida sida loo lunsanaayo ka jira qarannimadeenna waxaa ka sii weyn habraacyada xeerarka sidoodii inaan loo raacin ayaa runtii gaababka ugu waaweyn ee ummadduna aanay runtii dareensanayn bay ka mid tahay annagu intii taageenna ah horena waa loo soo qabtay oo shaqadan ido horena way u socotay iminkana insha allah waxaan isleeyahay tiimamka xildhibaanada ee ku soo biiray ee khibradahoodii guddiyada kalena wataa inay iyadana ay ku sii dari doonaan insha allah acceleration-ka ama xawaaraha marka hore guddidu ugu socotay inuu sii kordhin doonaan runtii waan u mahadnaqayaa xubnihii hore ee guddidan ka mid ahaa ee aanu muddada labada sannadii dheeraadka aanu asxaab wadaag ama shaqo wadaag aanu ku ahayn guddidan ee maantana guddiyo kale maaragtay qabtay ama ku biiray annagana nasiibka noo maaragtay inaanu dee halkan ku soo hadhno ayagu way naga fursad wanaagsan yihiinoo hadday guddidan macluumaad ka barteen oo ay wax badan maaragtay ka barteen guddi kale u gudbeen marka guddidaa kalena waxbay ka baranayaan marka xildhibaanku muddada shanta sannaa uu joogo inuu guddiyada ku kala biirbiiro uu kolba guddi tago khibrad buu ka faa'iidayaa inuu guddidii un fadhiyo had iyo jeer ma wanaagsanaa marka anigoo kale iyo tiim naga mida weli hadda waanu si yar fadhinaa marka insha allah wakhtiyada dambaanu noqon doonaa guddiyada macluumaadka ka baran doona guddiyada kale tiimka guddiga ku soo biiray guddoomiyii ugu horeeyo ee guddoomiyii guddidii maaragtay iyaduna maaliyadda iyo axmed yaasiin iyo garaadka ay maaragtay ka mid yihiinna runtii waxaan u arkaa inay halkanna waaye aragnimo kale oo ballaaran ay u sii noqon doonto waayo waxaa la yidhaahaa golaweynuhu waa hal fadhi waa xeer laga doodaayo ama maaragtay kulan seeshana oo saacada soconaya laakiin shaqa howleedka golaha wakiiladu waxay ka socotaa waa guddi hoosaadka waxaana diyar mooddaa runtii in ay waxoogaa bulshadu aanay u arag ama hay-adaha maaragtay waxaan lagu yidhaaho baryadan ama hay-adahan xukuumadda ee la shaqaynayaan maaragtay guddi hoosaadyadu inay guddida la shaqeeyaan oo keliya wakhtiga uu golaweynuhu furan yahay oo la odhanayo guddidii joogtada ahayd baa iyaduna shaqaynaysa guddidii joogtada ahayd waxay ka mas-uul tahay maxaa lwar fadhi weynihii bay ka mas-uul tahay laakiin guddi hoosaadkii golaha wakiiladu shaqadoodii sidoodii bay u wadayaan markay had iyo jeer waa iska sunne inay fasax ka qaataan maxaa lagu yidhaahaa guddida joogtada ah laakiin in shaqooyinka
إنه أدب رنادان ون قديها ساديد وماها وقت يقول وينو فري هاي واي حلبان كي وش آدوك مشغول سنة يا واحد جود ولا وده اللي هاي أو قديو ده وده ولا يهين أو نحيا لا قول وينها لكن مرك وقت يهلي يا إنه قديها ساديد كشقيان يا ومرك قول وينو رنتي ما عرفت أستغنى فسحي هاي وحيها حراسات كقرن أي أوامير أي ما عرفت قديها ساديد ولا يهين مر نبكو قد بمايو لكن هذا هو أوامير تقوده شرته أدي أدبان خنتي وهم هادنا قيا حقياشة وأنا قد حقياشة كوبادة نو هاي ناصر إيو قطرة إما كانت تيم كان كلا مارت ده حمسة إيو نأيجنا إن شاء الله قاب كي ندعم كي يقود لسيدي ده ولا شقين يسي أيدنا وحيابه وصي نو هرسل إن شاء الله مع من الموقتين عندما العجاج هدي بدل العجاج صوت دريو إن كل كرتين أديك إيدا بعد يقود شوقة قريعة يقوب تعال شو طبعا مع من البوق وحرمها صمت الأمد ذهب شيل سيادو هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيقه وهذا ما ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقور جايجا حفيز كايجا إيو قوب تادا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121